fiilmkan waxa uu ku bilaabanaya mid asaga noloshiisoo dhan ku dhamaystay asagoo sakraan ah oo la dhahana hankog wax uuna ku noolayna wadooyinka sida darbijiifiyada oo kale ungiriis ayaana hordada ka kicina asagoo waddada jiifo wax uuna tusaya wararka tifga laga soo dayay oo ah booliiska inay bursanayaanna burcad ama bal iska indhatirna muuqaalka hankog maxal wax uu lahay awood layaable waa uuna duuli karay maadaama asaga had iyo jeer uu sakraansan yahayna ma ka fikira cawaaqibta ka dhalanaysana waxyaabaa uu samaynaya oo qaldan intii waddada uu kusoo jelayna waxa uu dudoominaya sararihii magaalada wax uuna sababaya khasaarooyin milyoneer ah sida inuu marshibiyoodka burburiya iolaamiyadanalala i gaariga booliskamarkai gaariga tuugada uu galana mid kamid a tuugada ayaa wax uu ku dhufanaya biskoola dhaladii u watay hankogna waa uu xanaaqaya gaariga ayanu istaajinaya asagoo lugaha ku dhufanayana laamiga oo burburiyey kadibna gaarigii dhammaay ayuu qaadaya wax uuna bilaabay inuu hawada geliyo uo ku dudoomiyey na geysaha darbiyada hankog inkasta uu fiicaya lakiinse wax kasta uu samaynayay dadka waa ay ku dhibsadeen booliiskana waxay u arkaan qof faa'iidadiisa ay ka badan tahayna khasaarahiisa nin magaciisa ladhahrey oo u shaqayna xiriirka guud oo xaysimo badan u sameeyen shirkadaha calshe se uu sameeyay hayaad khayri ah wax uuna samaysanaya looga qalbi cas ah si hayaadiisa kayriga

wxana bilaabayan inay weydiyaan maxaa gaariga u qaadi weysa oo ula biibi weyse intaa tuureysay laakiinse rey ayaa kasoo dhex gala waxa uuna bilaabay inuu u mahad celiyeyn hankog maadaama uu badbaadiyena noloshiisa hankog rey ayuu raaciya waa uunala biibaya gaariga ilaa markadamb uu ka tagayna guriga rey xaaskiisa maari ayaana arkaysa waaba ayado inay taqaanaba ninkaan reyna waxa uu ku casumaya casho gurigiisa dhexdiisa ah makaroni ayayna u samayneysaa maary waxayna bilabaysa inay aad u fiirisana hankog asagoo ku dhex jurana guriga reyna hankog waxau ku dhaha waxa laga yaaba in suurada dadka bulshada ku dhex leedaha inaan wanaajiyo laakiinse hankog waa uu ka diiday asagana waxa uu siinay kaarkiisa alhan hadi raigiisbadlas reyna intuosna jiifan ka hor xaaskiisa ayuu kala hadlayaa hankog laakiin ayada waxa ay ka sheegaysaa waxxun asagana waa uu difacaya xaaskiisa ayuuna weydiinaa sababta ay u naceb tahay waxay ku dhahesaa hankog asaga wax uu rabo dhan waa inay dadka asaga ka sheekeeyaan reyna waxauuku dhaha aniga ayaa ku caawinaya middaasba reyna waxa uu fadhiyay guriga horkiisa waa uuna dhegaysanaya waxa ay ka sheegayeen hankogna waxa uu dareemaya inu rey uu yahayna qofka keliya ee fahmi karana adduunkan ku nool hankogna maalinkii xog waxa uu go-aansan inuu rey fursad siiyo asagoo bibai ayna gurigiisa ku deganayaa sida caadada aheedna waddada dhan ayuu baabi'inayaa waylyariis au mesi jooga ayaana wax uu bilaabay inuu caayo hankogna waxuu iskuday inu asaga nala dagaalamo laakiinse waxa uu weydiinaya magaciisa wiilkan waxa uubilaabay inuu aad usii acay asagana aad ayuu usii xanaaqaya hankogna waxa uu ka dalbanaya wiilka inuu markale uu caayo intuusan wiilka hadalkale uusan afkiisa kasoo bixin waxa uu utuuraya kor caruurtii la joogtayna wiilka waayu u cabsanaya wixii ku dhacay saaxiibkooda reyna guriga ayuu kasoo baxaya aad ayuuna farxaya maadaama hankog uu u imaaday isagoo ku kalsoon hankog waxa uu qabanaya cunugii uu kor u tuura intuusan dhulka ku dhicin wiilkan waxa uu bilaabay inu waxa uuna ku dhahay aabehe ayaa kuusoo sheegayaa reyna waxa uu ku dhaha ma fiicn inaa samaysinna waxyaabaa sidaas oo kale ah intaas kadibnahankogguriga gla waxuna tuseeray waxyaabaha uu sameeyo sida hankog marki uu ixtiraami waayeyna ardayda taabuurka ku jirta oo rabtayna inay gataana askremka waana kadib markii hankong uu damiyeyna guri gubanaayay o markii la beriga uu imaadayna xeebta uu awoodi waayeyna dadka inay qaadaan hankog ayaana soo degtay wax uuna bilaabaya malaag inuu qaado uu ku tuurana badda laakasa doon ayuu kuordejinaya reyna waxa uu fahamaya hankog inuu yahayna nin wanaagsan laakiysa kelinimo ku nool oo raban inuu dadka soo dhex galo markii rey uu isku dayayna inuu kasoo qaadana khamriga gacantiisa si uusan u cabin xaskiisa mari ayaa qolka soo gelaysa waxaana bilabaysa ina siidana tfga waxaana la shaacinaa inhankog لا سوق دام ربنا محكمة وحون أنا هجرة أوقف رح ماري هاي أنا فكرة أيان ريو أنا عس أنا إنه هانكوك مركز أنا كمجالات وكون الوحة إدريمي مي سيد أوقف بهين هانكوك هدي وحون اللي باتي ما جانا وح وكبيح كرا حبس وقت قدونه وأونا بيبي كرا هانكوك وح هذا الكري وحون شروين وحون إنه كرا ورياش لكن سو وحون سيد مستري هذا الكي وآخرنا وقرين ري وحون ده هانكوك خمري marina tv-ka ayay ka arkaysaa middaas waa ayna ka murugoonaysaa waxa ay sameysay hankogna ugu dambayntii xabsiga ay u tegaya wax uuna ku dhex soconaya xabsileeda soul iyo sawir ayaana laga qaadayaa waddada xabsiga asagoo ku dhex socdaan xabsileyda waxa ay rabeen inay ka argoostaan waxaana iska cadd dadka xabsiga ku jiro o dhan inuu asaga soo geliya xabsigaba hankogna ma usen rabe inuu dhibaato ayaka ku sameeyo ou dhibane laakiinse waxa uu ku khasbanaanaya mid asaga isku tataagaa inuu dilo si ayaga ay cibro ugu noqoto aysan u dadaasanin xabsileedo dhan hankog waa ay ka cabsanayan waa ayna ka fogaanayaan rayna masiif faraxsanaanaayna kadib markii uu ogaadayna waxyaabihii hore uu usoo sameeyeyna hankog wax unakudhha dowladu waxay rabtaa waxyaabii aa soo sameysay inay kugu ciqaabto oo xabsiga a ku jirtidna sideed sano hankogna muusan ku farxina hadalka uu reey uu ku dhahayna o ahna xabsiga inuu kusii waari doono hankogna waxa uu go'aasan inuu hal mar xabsiga ka bax laakiinsa rey ayaa istaajinaa kadib markauu ku dhahayna waxaa tahayna doqon waxa uuna ku dhahay jooji jelliinka aajilaysid waan ina xabsiga ku jirtidna inlaa muddo ee dadka ay kaaga soo baahan doonaan hankogna dabici ayuu noqonaya wau iska fadhiisanayaa maalin kastana reey waxa uu ahay mid kusoo booqanaya xabsiga waxa uuna bari jiray sida uuu kontrooli karana duulimaadkiisa asagoo waxba aad duduminaynin oo wax aan ku dheeleyniniysiaa dadu kula hadlilahahankog waqhti badan ayuu xabsiga u qaadana asagoo ciyaarayna kubadda gacanta sidoo kalena doctoor xanaaq iyo kamriga ka joojina ayaana loo keenay laakiins ma ogolaana inuu dadka la wadaagana rayigiisa kadib markii dowrkiisa la gaaray salwaqtaas natiifiyado dhan waxaa laga sheegaa inay dembiyada iyo falalka ay aad u bateen kadib markii uu xabsiga galana hankog maalin maari iyo wiilkeed henar ayaa waxay xabsiga kusoo booqanaya hankogwaxa ayna u keenaysaa makaronigii ee kara jirta waxayna ogeyn inuu jecelya waxa ayna ku dhahaysaa ray waa nin wanaagsan waxa ayna ka dalbanaysaa hankog inuusan khasaarin oo weyninn marina waa ay baxeysaa wiilked henarnwaabombila

marka hadalkiisa uu dhammaystirna waxa ay bilaabayaan inay u sacbiyaan wax ayna noqonaysaa markii koowaad ee dadka ay jeclaanayaan maalin madaxa xabsiga ayaa u imaanaya wax uuna ka kicinaya hordada asagoo rabayn inuu soo qabtana tuugada dheceesana bangiga hangog cijiyiis ayua wax uu ku jiraya garkiisa wax uuna geshanaya dharka waa uuna biibaya dagaal ayaana wax uu ka dhex socdayna booliiska iyo dadka rabayna inay xadaana bangiga shacabkana halis aya ku jiraan bombooyinka qaraxa iyo xabadaha socda darteeda hangog oo biba ayaana soo galaya meesha dhibaatada ka socotay dhulka ayuuna si tartiib ugu soo deganaya welibana asagoo aa dhibaato geysanin askartana si layaable ayu u fiiranay mid kamid a askarta ayaana waxa uu u sheegaya wax kasta waxa uuna ku dhahaya gudaha waxaa ku jirana todoba nin mid ka midaana tuugaaa waxaa dilayna askari hankogna askarigi sidaas sameeyey ayuu ammaanaya wax uuna dhahayaa guud jab waana markii ugu horreysay oo qof hadal wanaagsan uu ku dhahayo intuusan gudaha gelina askariyad dhaawac ayuu arkaya wax uuna ka dalbanaya inuu qaadi kara isagoo ixtiraam uu u muujinaayo hankogna waa uu soo qaadaya wax uuna isticmaalaya gaarisii xabada aysan ugu soo gudbin waxa uuna u keenaya qolada ammaanka kadibna gudaha ayuu galaya wax una u dilayaa midmid ilaa marka dambe madax tuugayaasha uu u tagay oo ka dalbanaayeen inuu hankog uu furana kasnada waxa uuna bilaabay inuu caayo ilaa marka dambe u ka

halmar xanaaq darteed awodeeda o dhan ayay isticmaalaysa waxa ayna kasoo tuuraysaa guriga waa aynala duminaysaa waxaan ogaanayna mari inay leedahayna isla awood uu leeyahayna hankog waxa suurta galaya inay ka awood badan tahayba hankogna wax uu baxaya asaga o aqoonina wax uu sameeyo maalinka xigey na rey marka hurdada kasoo kacana waxa uu arkaya gurigiis oo dudunsan maarina waxa ay ku dhasay hankog ayaa xal waxa uu hindisay hindis aad u weyn waa uuna dudumiye guriga marina ninkeeda ayay iskaga dhigaysaa inay tahayna qof dabiici a waxa ayna u keenaysaa cuntada hankogna marka uu soo laabtana rey ayaa teleefon usoo dhaca waa uuna qabanaya bannaanka ayuu istaagayaa hankogna middi ayuu qabsanaya wax uuna kumidaya mari laakiinsemm markau alwaax madaxeeda uu ku dhuftaan alwaaxa ayha jabaayo wax uuna ku dha adii awooda mesha a ka keynta ay ii sheegiweysidna waa ku fashilaya saacada kadibna maari hankog ayaa ka dabategaysaa waaba ayadoo ahna qofkale waxa ayna bilaabaysa inay u sheegtan wax kasto ananka waxaa ku nooleen awooddeena qaaska ah welibana saddex boqol oo sano dadkana waxa ay nagu tilmaami jireen inaan ahayna malaa'ig waxaanaaha anakana labadii ugu dambeysay masiirkeenana waxa uu noqday inaa anaka isku imaano maarina ma u sheegaysa xaqiiqadoo dhan hankogna oo uu xanaaqya waa uuna biibaya si uu ugu soo sheegan narey wax kasto laakiinse maari ayaa kasoo dobaduuleys waxaana ka dhex bilaabanaya dagaal aad u badan magaalada ayna burburinaya kadib markii gaariyaasha ee wadooyinka i guryaha ee burburyeena waxa ay geystayn khasaarooyin ka badanna malaayiin maarina waxay dhahaysa aniga waxaa ahay qof faraxsan saddexdii boqol e sano a adiga ku arkin laakiinse hankog asaga mauusan fahamsanin waxa uuna ku tilmaamaya inay waalan tahay waxayna ka dalbanaysaa mar kale inuu dhahaana waa waalan tahay marka hankog uu kusoo celiyeyna eregas halmar jebigao dhan ayaa isbedelaayo caad ayaana daboolaya samadoo dhan waxa uu arkaya mari uwadan gaari weyn waa ayna kusoo jabinaysaa islawaqtaasnheri waxa uu joogay haqada waxa uuna rabay inuu ku qanciinay shirkadda inuu sameeyeyna hayad khayri ah taasu shacarkeeda uu yahayna qalbiga cas anbal u laabonam hankog oo aad isku dagaalaya waxa ayna bilaabayaan inay burburiyaan magaalada saraha ku yaalo oo dhan reyna marku arkana xaaskiisa maari oo soo gelaysana shirkadda uu ka shaqaynaya wax uu ogaanaya awooddeeda hankogna maari ayuu qabanaya wax uuna bilaabay inuu ka raalgeliyna wax kasto uu ku sameeyey oo uusan xasuusaninn inkastoo isaga uusan xasuusaninna waxauu ku dhahay adigu xataa wixii uu qurxoonaa ee indhiheega arkaan reyna waxaaso dhan waa uu arkaa waa uuna rumaysala yahay hankog dib ayuu waxuugu soo laabanaya guriga maari iyo rey wixay maari dheheysa anigu waxaa la noolaa jirayna hankog waxaana ahaynna lamaan isqaba waana kala tagnay intaa adiga dhalaniyn reyo inaa hankog dib isku aragnana nootayna masiirkayga hankogo adigana mitiid mid iiga hor wareegaa xataa sanadaha haday socdaan samikan uu gudbo habeenkii markii la gaarana asagoo hankog joogana meesha lagu gadana qamariga waxa uu tifiyi ka arkaa tuuggii raba inuu xadana bangiga inuu ka baxsadayna xabsiga hankog asagoo rabana inuu bixiyana waxyaabihi uu soo qatay lacagtooda ninka waxa uu ku dhahaya waxaa ku jirto halis hankongna waxa uu dareemaya wax dhacaayo gacanta ayuuna mid ka dhex gelinaya wax uuna soo qabanayaa tuuga tuugana xabad ayu waxa uu ku dhufanayaa hankong arrinta layaab kalena waxa ay tahayna hankog waa markii ugu horreysay uu dhaawacmaayo hankog isbitaalka ayaa la geenaya mari ayaynu kusoo booqonaysa waxa aynu ku dhahaysaa markastaisku soo dhowaana awooddeena waa ay sii yaryaraanaysaa reyna wiilkiisa henari iyo madaxa tuugada ayaa wax uu la saarnay wiishka meerina hadalkeeda ayay sii wadanaysa waxa ayna dhehaysaa anigaiyo hankoog dadkii hore ayaa waxaa kala kulanay dhibaato aad u badan dhaawacyadiisa ayana mid mid ugu sharxaysaa sababta ay ku soo gaareen waxayna ku dhesaa siddeetan sano ka hor dhibaato weyn ayaa kusoo gaartay waana kadib markii lagu soo weeraray taasoo kaa dhigtayna inaa weysidna xasuustao dhan kadib markii madaxaaga lakala jeexay anigana si adiga noloshaad a u badbaadiyana adiga oo dhan ayaa kaa fogaaday si aa islamarkii u reesatid halmar waxaan arkaynaa madaxa tuugada iyo ciidamadiis inay soo galeen isbitaalka waxa ayna xabad ku soo radayaan hangkog laakiinse xabadaa waxaa isku dhigaysa maari waa ayna suuxaysaa ayadana sidoo kale xabadaha waa ay karayaan hankogna kursiga ucireeminta ayuu qabsanaya waa uuna ku tuurayaa labadooda markii maari sarierta uu saarana tuugad ay waxa uu ka tuurayaa daaqadda asagana xabad kale ayaa soo gaartay intuu la dagaalamaayey madaxa tuugaed ayaa soo muqna waxa uuna xabad ku dhufanayaa hankog laakiinse reey ayaa gadaashiis ka imaanaya wax uuna ka jarayaan gacanta kale wax una kadhigayaa inuu dhinta laakiinse maari waxa ay ku suganaysa ayadana inay dhimato hankogna waxa uu isticmaalay awoodii ugu dambeysay ee jirkiis ku jirta taasu ku badbaadi rabayna maari alshan si uuugu fogaado uu jirkeeda uu si dhaksi la ugu soo raysto markastu kasii fogaada kulama aad caaladeeda ee aad u soo fiicnaat ilaa marka dambe hankong uu aawoodayn inuu duulo maarina waa ay soo kacaysa wax ayna noqonaysaa qof fiican bil kadibna maari waxa ay la socotayna ninkeeda waxa ayna bilabays ina ugu sheekaysana qisooyinkii hore taasoo ay kusoo noolaatayna sanado hore rey hankog ayuu wax uuna ogaanay inuu ku nool yahayna magaalo kale uu badbaadinayana dadkaas si meeshaas ammaan uu ugu soo dhigo hankogna rey waxa uu ugu mahad celinaya wax kastou wanaagsan oo usoo sameeyey fiilmkanana waxa uu ku dhammaanay hankog oo dayaxa ku sawiraayana qalbiga cas calsha caalamka o dhan si ay u ogaadaana wanaaga uu damacsan yahay rey inuu sameeyoig ده عدينا أو مقارك لك سارة أو يوتيوب كان خلاص ده في سبسكرايب سارة نعجو فيلم كان وحى يخرج أو يتكرين كابتن ماجد وحان عبد الحليم علوان أنيجا أت كان وحى هابي ويل عسيس فيلم كان ميجي سوى على هانكوك وينو مقارك إني حاجة مع السلامة